agaasimaha cusub ee banka Soomaaliland Muusebihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland dhawaan u soo magacaabay Axmed Xasan Arwo oo si gaar ah telefishinka Star maanta ugu la hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka dareen celiyay sida uu u arko xilka loo soo magacaabay iyo hawlaha horyaala ee ay ka mid yihiin dhinaca sixir bararka iyo ka shaqaysiinta banka dhexe ee Soomaaliland raisina dhaxmaray gudoomiyaha waxa uu dhignaa sida tan magacaabay waxa weeye xil hortaan aqoontiisana leeyahay madaxweynaha ugu mahadnaqayaa wixii ummadda maanta la baahida ugu weyn ee taagan ee aad iyo magaranaysaa oran karto waa baahida koowaad waxa weeye sicirka bararkan ay dhalisay maxaanku yidhahdaa inflationkan uu ka dhashay qiimo dhaca ku dhacay shilinka Soomaaliland ayuu noloshii oo dhan taabtay ayaa muhiima dee qaranka uguna marsha meesha ugu adag marka lagu dhiibo waxay u baahan tahay inaad magaranaysaa dee ilaahayna la kaashato adiguna aad noqoto qof daacad ugu shaqeeya marka arigu kulliba wax badan oo programkii xisbiga kulmiyey aanu ka shaqeynay inuu ku jirayna waanu haynaa oo nin dee ma ahi dabadda ka yimiinin xisbigiisii oo guuleystay oo wuxuu ku guuleystay iyo wixii aanu dadka u sheeganay ina laga doonayo inaanu rumayno oo la socdo baan ahay marka insha allahu tacaala waxaan ku dadaali doonaa halkii imanka ayaamahan dhaqdhaqaaq baa socday tallaabooyin bay qaadeen maamulkii naga horreeyey dhinacasicil bararka guddi baa la saaray nimankii meel fiican bay dhigeen laakiin halka ay dhigeen midhadhilinteedii weli waxbaanu doonaynaa inaanu dibeegada ku samayno waxna ku kordhino si ay arrinteenu u noqoto arrin shirkadaha iyo baananka iyo annaga iyo dadweynuhuba waxay ku farxaan dhammaantood oo aynu shilinkan inuu qiimihiisu kor u kacay inay ummadoo dhan dan u tahay taasi baanu insha allahu tacala ka shaqeyn doonaa talabaadna waxa weeye shaqooyinka kale ee banka in uu madax banaanado oo kontroolkii uu kontroolayay iyo superficionkii uu ku sameynayay baananka kale in iyadana la xoojiyo baananka islaamiga shuruucdooda qudheeda dibooyeed baanu ku sameyn doonaa wixii loo baahan yahay wax mujtamaca oo dhamme ay raali geliyaan oo ay noqdaan banku inuu u madax banaanado hawshiisa lacag maamulka iyo arrimaha maguruusa inflation la dagaalanka xukuumadda lafteeda dowladdu markay kharash garaynayso waxay suuqa lacag doonaysa inay gelisay waqtiga inay gelinay taladeeda inaanu yeelano oo anaga wasaaradda maaliyaddu xilli aan loo baahnayn baa jirtay in dowladdu ay mashaaricdeeda iyo akhrisideeda ay kontaroosho iyo xilli loo baahan yahay ay ku haboon tahay inay waqtigaas oo kale kharashka geliso taageerto magaranaysaa lacagtu inay gasho suuqa arrimahaas oo dhan ayaa maskaxdeedi ku jiraiyo qaar kalo fara badan oo dee kulley arrimaha maaliyaddu waxay u baahan yihiin arrimo sidee tallaabooyin badan oo wanaagsan ummadda ka farxeen insha allahu qaadi doono waxa nooga qorshaysay horta tallaabooyin baa imanka la qaaday tallaabooyinka la qaaday dhaqaaluhuna markaaba isma bedelaan laakiin imanka waxaa muuqatay inay meel taagan tahay meel taagnida ay taagan tahay inaan hoos uga ridno oo qiimaha dollarka aynu hoos uga ridno ayay noqonaysaa annagoo la kaashanayna baananka iyo dadweynaha iyo dhammaantayo waxaana waa inoo dhan weeyey inay lacagtu stable noqoto waa haddii mar walba maalulba isbedesho xataa baananka laftooda ku khasaaraya taa waa tanago go-an weeye laakiin waxa weeye meeshan imanka la dhigay waa meel fiican weeye inaan hoos uga daadigno oo shilinka inuu qiimo intaa ka badan yeesho tallaabooyin hore ka imanka socona waanu wadi dib qaar dib u eegidna waanu u sameyn qaar cusubna waanu keenay insha allah maxamed xuseen jaamac star tv hargeysa